الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها الأحبة الإيمان ولا لها مسلمين تأه وأنك ولا لوني بيت كيغا لأجل الله سبحانه وتعالى ما أنت وحان أسو قدبنا يا بإذن الله سبحانه وتعالى هدو إله نوع قلاد سبحانه وتعالى موضوع أنكم قعدرني فضل ليلة القدر والاعتكاف ليلة القدر فضل أولي هاي اعتكاف مسجد اعتكافه فضل أولي أيها الأحبة ليلة القدر هبين كان لو يقانوا ليلة القدر وهبين آد إي آد أخير بدن وهبين آد إي آد شريف وأه وهبين بركات كيسة متنوع وياهي وآد إي آد بركة بدن ياهي بمعنى وهبين آد إي آد أفضل بدن ولو باهن ياهي قفك مسلم كأه إنو كفا إديستو وهبين فرصة ذهب أه أي كل حجرتو عدي أي سيكتو أو كفا إديسان ويسان أي قصارتي أدون إي آخر با وهبين آد إي آد رنتي مهم أه لدى المسلمين تدك مسلمين تأه بركة إي فضل كل حجران أو آد إي آد فضل بدن ياهي أو خير بدن ياهي أو بدن ياهي وحكم يد أه وحكم لحجر هبين إلهي وقتل مامي ليلة القدر خير من ألف شهر هبين هبين كليلة القدر أه وحك خير بدن ياهي من ألف شهر كن بلاد أيك خير بدن ياهي أيك بدن ياهي وكفد لبدن ياهي سديتا يتسدح سنة أفر بلاد سديتا يسدح سنة يأفر بلود أي كفد لبدن يهي وحكمد إخوة الإسلام بركة أولي يهبين كاسي أولي يهبين كاس فضل أولي يهي وحكمد قرآن كينا إله سبحانه وتعالى هبين كاس أي سود الجين هبين كاسي الله سبحانه وتعالى وحنوات المام إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين ليلة مباركة بمعنى ليلة القدر فيها يفرغ كل أمر حكيم وهبين إله سبحانه وتعالى حكما يو كل أمر حكيم وحكمد أيها الأحبة خيرك هبين كاس كل حجره نبي جينا صلى الله عليه وسلم وحنوت المام من حديث أبي هريرة من قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه قفكي هبينك ليلة القدر قاءه هليلا أو قيام الليل هبينك سمعناها عبادة وتقناده كهليلا وحال عفنا يا ذنبي سي أوردن dambigi ka u horay macna uu geystay oo dhan waa la cafinaya ghufira lahu ma taqaddama min dambihi dambigiisa wixii hor maray oo dhan waa laga cafinaya waxa macnaha loo baahan yahay qofka muslimka ah in uu ku dadaalo khayr badan maxay yahay habeenkaasi allah subhanahu wa ta'ala wuxuu noo tilmaamay jabriil inuu soo degayo tanazzalu al malaa'ikatu والروح ملائكة إلهي يا هبين كسود جيسو جبريل أيها سود جايو وهبين آد إي آد أفضل بدن وان وهبين آد إي آد أخير بدن وان سلام هي حتى مطلع الفجر هبين كاس وهبين نبت جليو واحد لباتا هبي يراتي ما دعي كرتو وحن خير أهين هبين كاس ما دعيان
waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah in uu macnaha ku qaabilo habeenkaas alimaanu walcamalu saalix walikhlaas waitibaacu sunna walixtisaabu lajri, inuu ku qaabilo iimaan ilaahay uu rumaysan yahay. Maxaa yeele xadiiska wuxuu man qaama ramadaan iimaanan waixtisaaban, qofka ramadaanka macnaha u qumaa cibaadadiisii soonkiisii iyo salaadii iyo wax alla wixii laga rabay oo dhan iimaanan waixtisaaban. Idan marka iimaanku mar kastaba muhiim waay, maxaa yeele haddii aadan iimaan lahayn camalkaadii lama aqbalayo. Camalkuna waa inuu ahaadaa saalix, bimacnaa waa in laga helaa alikhlaasu waalmutaabaca, ikhlaas iyo mutaabaco in laga helo. Ikhlaas macnaha liajli illaahi inaad ula jeedid, mutaabacadana nebigeena sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa in aad macnaha aad ugu dayanayso, bimacnaa itibaacu sunna. Qodobka saddexaad alixtisaabu lajri, liajli illaahi inaad camalkan macnaha ula jeedid. Waxaa loo baahan yahay ayuha alaxiba in uu qofka u degdego taacada ilaahay iyo cibaadada inuu u degdego, maxaa yeelay waa habeen runtii 83 sano iyo 4 biloodu ka khayr badan yaha lagu yidhi. Idan marka yuusan kugu dhaafin, marka si maala yacni yuusan kugu dhaafin. Dad badan ayaa macnaha soonka ilaahay soo gaarsiiyey kama faa'iidaysan. Laylatul qadrigii habeenkii way soo gaareen, kama faa'iidaysanin. Bimacnaa maxay uga faa, waa nool yihiin adduunkana way saaran yihiin. Cibaadadii laga rabay man qaama aramadaan iimaanan waixtisaaban ayaa laga waayey, man saama aramadaan iimaanan waixtisaaban ayaa laga waayey. Qoladaas marka macnaha de waxay la mid yihiin dad ay masiibo ku habsatay, ilaahay naguma daro kuwaas. Waxaa loo baahan yahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam 10 dambe ayuu noogu tilmaamay inuu laylatul qadriga ku jiro. Laylatul qadriga nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa la itusay buu yidhi, haddana waa la ihilmaansiiyey. Sababta maxay tahay? Ummaddan inay dadaasho oo ay khayrka ku dadaasho, ummad macnaha mujtahid ay noqoto oo ay dadaal badan bixiso ayaa loogu talagalay. Liajliha ayaa loo hilmaansiiyey. Nabiga waa la itusay laakiin waa la ihilmaansiiyey buu yidhi. Idan ayuha alaxiba 10 dambe axaadiista waxay u badan yihiin 10 dambe inuu ku jiro laylatul qadriga, haddana weliba inuu ku jiro tirada isdheerka, tirada macnaha witriga ah ama tirada kisiga ah 21, 23, 25, 27, 29. habeenadaas ayuu ku jiraa. Axaadiista qaarkood waxay leeyihiin 10 dambe ku jiraa, 10 dambe ayuu ku jiraa. Idan marka axaadiista qaarkood waxay leeyihiin bisha ramadaan ku dhex jiraa. Lidaalika ayaa macnaha hadda ummadda muslimiinta ah waxay u dadaalaan inay haleelaan habeenkii oo dhan taraawiixa loo taagan yahay, haddana 10 dambena tahajjud lagu daray si loo haleelo habeenkaas liajliha. Idan marka waxaa loo baahan yahay marka 10 dambe ayuu ku jiraa, tira isdheer ayuu ku jiraa axaadiista, saas ay macnaha u xoog badan tahay. waxaa ka mid a ayuha alaxiba 10 dambe waxyaabahay la gaarka tahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ictikaafi jiray, sida xadiis ibnu cumar uu noo tilmaamay fii saxiixayni. Nabiga sala allahu calayhi wasalam 10 dambe oo ramadaanka wuu ictikaafi jiray, bal cibaadada aad iyo aad ayuu ugu dadaali jiray. xadiiskaas wuxuu daliil u yahay ictikaafka inuu mashruuc yahay. ictikaaf muxuu yahay isaga? ictikaaf waxaa la yidhaahdaa luzuumu masjidin calaa wajhi alqurba min shakhsin makhsuus bisifatin makhsuus, inuu qof laasimo masjidka cibaado liajli illaahi uu la jeedo, inuu macnaha laasimo. marka xukunkiisa marka ayuha alaxiba waajib ma ahan, waa naafila min nawaafili, waa sunno sunnooyinka ka mid ah. aadaab ayuu leeyahay ictikaafka oo loo baahan yahay inuu qofka muslimka aadaabtaasi laga helo bal uu ilaaliyo. waxaa ka mid ah
in macnaha niyo uu macnaha la soo xaadiro inuu niyaysto, maxaa yeelay nabigeena sal allahu calayh wasalam, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imriin maa nawa. Qodobka labaad, ixtisaabu lajri cala allahi caza wajal, ilaahay subxaanahu watacaala dartiis inuu macnaha u ictikaafo, inuusa iska baashaalaynine liajli illaahi macnaha uu macnaha uu macnaha u ictikaafo. ictikaafkaas macnaha waxa waaye cibaado, qur-aan akhris, salaad iyo ducay wixii la mid ah. In uu macnaha ictikaafka xikmadeeda uu dareemo, oo qofka xikmada macnaha uu ictikaafay waa inuu dareensan yahay. maxay tahay xikmada? inqitaacu lilcibaadi, in uu macnaha u go'o cibaado, iyo qalbigiisa in uu macnaha u jamciyo cala allaahi subxaanahu watacaala, ilaahi subxaanahu watacaala in uu macnaha qalbigiisa u jamciyo, oo bimacnaa quluubtiisa oo dhan inuu ilaahay macnaha u jeediyo, atawajuh cala allahi subxaanahu watacaala. qodobka saddexaad, waa inuusan ka bixin masjidka ilaa lixaajatihi alati laa budda minha kalakli wa dukhuul alxamaami wa macnaha dee wixii la mid a moogey, inuu macnaha wax soo cunaayo ama musqul uu soo galaayo wixii la mid a moogey, inuusan ka bixin masaajidka. qodobka afaraad, inuu ilaaliyo acmaashiisa yowmiga ah iyo acmaashiisa layliga aba, macnaha acmaasha maalinta uu qaban lahaa inuu ilaaliyo, cibaadada maalmeed iyo cibaadada habeen inuu ilaaliyo. waxaa ka mid ah adkaartii macnaha sunnooyinkii iyo adkaartii, mutlaq ha ahaato ama muqayad ha ahaato, adkaartan macnaha sunnooyinkan sunna mutlaqa ha ahaato ama sunna muqayada ha ahaato, sida rawaatibka oo kale, wa sunnatu duxaa oo kale, wa salaatu lqiyaami, wa sunnatu lwuduu'i, wa adkaaru tarafay nahaari, macnaha inuu qofka intaasoo dhanba ilaaliyo. adkaarta macnaha adkaaru lmasaa wa adkaaru sabaax loo yaqaano, iyo adkaarta salaada salaadaha ka dambeeyo, iyo ijaabatu lmuadin, qofka mu-adinka ah markuu adimaayo inuu ajiibo, macnaha waxaa loo jeeda markuu allahu akbar allahu akbar yidhahdo, asna waa inuu yidhahdo allahu akbar allahu akbar. wuxuu la dhahayaa qofka mu-adinku wuxuu dhahayo marka laga reebo xaya cala salaad xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah ayuu leeyahay. qodobka shanaad oo laga rabo qofka macnaha muctakifka inuu ilaaliyo aadaabta ah, in uu macnaha waqti fiican soo tooso si uu ugu diyaar garoobo cibaadada, fariida ha ahaato ama qiyaamu leyl ha ahaato. qodobka lixaad, inuu ku dadaalo sunnooyinka cumuuman, min nowcin ilaa nowcin, mid ayo macnaha dee sunnooyinka noocyahooda kala duwan inuu ku dadaalo, cibaadada noocyada kala duwan inuu ku dadaalo, taaratan salaad, wa taaratan biqiraa'ati alqur'aan, wa taaratan tasbiix, wa taaratan tahliil tahliil, taaratan taxmiid, wa taaratan takbiir, wa taaratan biducaa'i, wa haakada. macnaha inuu mar salaad uu ku jiro, maruu qur'aan akhris ku jiro, maruu tasbiix subxaana allah, tahliil laa ilaaha ila allah, taxmiid alxamdu lilah, takbiir allahu akbar, ducaa noocyada kala duwan inuu macnaha istikfaar inuu ilaahi subxaana watacaala istikfaar weydiisto, wasalaatu wa bisalaati cala nabiy sal allahu calayh wasalam, nabiga uu ku salliyo, iyo wabilaa xawla walaa quwata ila billaahi inuu macnaha u dadaalo. qodobka macnaha sideedaad, in uu macnaha iska ilaaliyo raashinka badan, warka badan inuu iska ilaaliyo. qodobka sideedaad, tahaarada inuu ku dadaalo. qodobka tobnaad oo noogu dambeeyo, in uu macnaha qodobka sagaalaad waxaa waaye tahaarada inuu ku dadaalo. qodobka tobnaad, in uu macnaha xaqa u dardaarmo dadka, dadka inuu xaqa u dardaarmo, sabirka u dardaarmo, nasiixada iyo macnaha tacaawun cala albirri waaltaqwa, intaas oo dhan ayaa macnaha qofka macnaha muctakifka ah looga baahan yahay. ayuha alaxiba, waxaan soo sheegnay laylatu lqadri khayrka ay leedahay, kun bilood ay ka khayr badan tahay, waa siddeetan iyo saddex sano iyo afar bilood. habeenkaasi malaa'igta ayaa soo degaysa oo Jibriil hogaaminaayo,
وهبين معناها النبت قليو وهبين معناها قدر يوم معناها دي خيراتك بدن معناها لقيه ليو اعتكافك إلا تبنكاس معنا أدب أدب أينكسوا كوبني والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.